waxaanu wanaagsan daawadayaal halka aad nagala socotaanna waa durdur media group iyo anigoo ah Sayid Cali Yuunis Sayid Cali Sidowl Geel. Kaamiradan waxaa ihaa Liwaan Mustafa Saaq Liwaan Shorla. War isoo gaarayaan rabaa daawadayaasha inaan caawo u sheego. Daawadayaal horey bisaa u maqasheen dad is yareenaya aan da'da ogolayn oo anigana igu sheegay Lubgeel 40 sano jiraa, ayaga 40 sano caaytinay balata. Oo Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxyiga 40 sano ugu soo degay. Qofka dhalinyaro marka la dhahay goormuu dhalinyar yahay horto 40 sano markii uu jiray dhalinyaranimadiisa kaamil ay tahay, aqligiisa kaamil uu yahay, xooggiisa kaamil uu yahay, maxay eeto wax walba xataa dareenkiisa markaasuu kaamil yahay ninka qofka markii 40 sano uu jiro. Waxyiga Rasuulka 40 sano loogu soo dejiyey sallallahu calayhi wasalam. Waxaan rabaa marka inaan ka hadlo muuqaal daawadayaal haddaad aragteen haddii kaleba halay la soo baahiyey. Qof baa hadlayay, wuxuu ku hadlayay haddii asaga hadda la weydiin lahaa ama waqti xaadirkaas su'aal ahaan loogu dhigi lahaa, ne waxaasaa sheegaysay, maxaa ku hadlaysay? Wuxuu ku jawaabi kara ma ahayn. Wuxuu soo qaatay muuqaalkii abees madaxey oo aad ogtihiin raallagelin nooc walba leh aan ka bixinay. Abees madaxey shalay markaan soo kaxeynaynay daawadayaasha ma kala tashanayn annaga. Abees madaxey shalay markaan u dhimrinaynay qof markaas aan ugu dhowaanaynay aan Ilaahay ka ahayn ma jiro. Sax qof bin aadan oo micno ku fadhiyo ama wax ah wuxuu wax ku yahay bulshada. Annaga daawadayaasha idinkaa wax idinku nahay, karaami iyo sharaf idinkaa idin karabnaa. 10 nin ama 20 nin mucaarada oo maalin walba magaalada dhex lugeynaya hadallada barbogaantada ka soo baxayso. War maskiinkii loo nasteexeenooy maxay aheeto la saacidooy la gacan qabanooy abees annaga haddaanan bulshada soo tusileen baraha bulshada aanan keeni lahayn reer qulba ma arki lahaayeen? Yaa arki lahaa? Maxaanse u keennay inay dadka wax u qabtaan maskiinkan asagoo saas ah oo maxay aheeto haddana yara xanuunsan maxay oo culays saaran aad aragteen haddana reer biil ay ka sugayaan. Markii aan aragnaan ka shuureynay ninkan in maxay aheeto bulshada Soomaaliyeed la dhex keeno wixii nasiibkiisa ah idii Ilaahay wax ugu soo qaado inay u gargaarto annagana mushaarkiisa aan siino. Waa aragteen daawadayaal shaqada ugu badan abees ma qabto maya waayahay ninka abees xalay soo qaatay sidoo Lugeel abees markii la burinayay lagu kulahaa. War abees haddii la buriyo ani maxaan ka dheefaa? Ma kula tahay fikirka mugdiga adi ku jirtid ani inaan ku jiro? Abees shalay inaan hadalkaas nahno macna annaga noogu fadhiyaa jiray haddaan bacdeena macna noogu fadhiya anaga macna weynaa noogu fadhiisa inaan saas dhahno. Maxaa yeelay Soomaalida maanta joogto dhuuna raac waaye kam youtubero oona garabta oo iska dhigaya inayna garab taagan yihiin, inay fikirna la wadaagayaan, inay maxay eeto walaalaheen ay yihiin oo dad wax walba ka dhexeeyo aan nahay iska dhigayay. Habeenkii abees aan dhahnay abees saasaa maxay eeto abees shaqada waa laga fariisiyey. Kuwa aan ka sugeenay oo xumaatada aan ka fileenaba waxaa ka badiyay kuwa aan isdaheena gacalkiina waaye garabkiina waaye waayahay. Ninka adiga xalay hadlaya marka wuxuu yiri sidoo Lugeel 40 jir shaqaale ee waaye. War qofaan qof u soo shaqeynin waxba ma noqdo. Qofaan qof u shaqeynin waxbana ma noqdo. Midda kale 40 jir adi caayay agtaada ka tahay waa cumriga ugu qeyrka badan uguna fiican
مركل اللي الرجال قبامون على النساء مركل اللي واقر مي ميغ جروا أفر جرمي عشان جرمي أذوك المياء ما ذا حما بليج أمرسن مسه نجس كيسا بنانك يا لمعنا وحي رسولك أفرت سنة وجزود دقي أفرتن وعمر حكمة له أقو تاسرت أقو أنا مدعي وكيرا هاي مدعي واجران مدعي أنت اتقانا اتقانا أذيكنا دهون إيه ما ذن بشيجن هذا وما سنتان وأفرتن جرا أذيكوا تبني شنجر شيجن وسيد ما أنتي هبين إيه ما لنا أسكو كافي لنا هدي نقطة متكو ميكو هدي نقطة متشقو هدي أي نقطة مد آذية أو لسك جرا كرا قف ولا بقو جرا كرا دعوة يا شين أبل كين وحنا كوجدنا مهايو عا ومسافر سن عارض إن كفوا هذا وجواب بدن أنسيو وحنا مسافر استي labadi afgambi durdur loo soo maleegay oo dal iyo dibad ba loogu soo maleegay daawadayaasheena naga badbaadiyay ilaaha naga badbaadiyay daawadayaasheena naga badbaadiyay waxa noqotay shacabkii turkiga camal madaxtooyii la iido dhiman kaara waxaan arkay suun la koraayo kaara hortiisa la jiifta maya dawladdeena ma naga burburineysin wallahi muwaadiniinaatiin ordigan camal aanu garab istaagteen daawadayaasheen aad u maasantiin marka shan nin caayle arkay warkan dhoy abees madaxay marka la burinay sidoo lu geela ka dambeey wuligiis nus dollar ma u soo toorin abees waan qaana samafalayaasha wax u soo dir am inta wax u soo dirta waa ognahay waa ka warheyna qaar dhahay ilaahay dartiisa u soo dhiibta magacayga ma la sheegayo iyo qaar anaga yacni u garanay inaan dhahno sheegno صدقها هدي أدي أو آخر ستدنا ويكون بنانتاي هدي أو هبلو أنت سو ليبي لقرا هنا أيضا وأسكم واحدة من ملان إنما الأعمال بالنيات مرك جاهل كهذا البرد كحمان تلك كأركنولشة ورأبس هدي أي نب أهان له تحت دور دور وكتجلها محاو قبلها أبس قالوا لي لها مركول على الله لجيل لجيل من ابتكار كذا لا حول ولا قوة إلا بالله ورأبس صدق أقول ما عميل ما رتعبت أنا أكون شرحه مكولته هاي أبس نن فضت يعني صدق ميل والب أنا أن هذه نقف فضت هذا أسعوناي والله بالله تلا أبس لما عميل تنكيسة يقرب قبش ديسة midan anaga comment iyo like iyo share iyo subscribe aan ku raadinayna ma waa midan ilaahay ugu dhabaanin maadaama anaga laftarkeena munkar aan ku dhex jirno rod marka uu soo sheegno tan masaakiinta gurmaneeno waa midan ilaahay ugu dhabaaneeno iyo inta ilaahay raali ka noqdo iimaan leh inay soo saacdo tiima haddana reaction laga bixinaa sadaq ma reaction laga bixinaa soo reaction ma adiga noocay u faantin لا حول ولا قوة إلا بالله أويس أويس مدحي در در أما عن لغو بحي أويس قالوا لي لنانيس تيسوى هبر تيس أويس قالوا لي دهذا أبي ساسو دا مدو كحن يا ابما سيدة لقيل أو قناع سنة أو قناع سنة هاي لكن نن آية هذا رو أمان تاذا ما أركي أخي نو كو آية ربو ما أمان تاذا يلا ولقى هاي المركة أنت إلهي قلوب توضا وناجي أو وحول بفهم كرتاب نوغو فلان تاغير ياشين أولا إذن هينا أفقن بيجي أردقان عمل أمر اللبات أبس مدحي إن نقول أفقن بيها الربي تاغير ياشين إذن كافشلي وحان أوغا هايون قراء موقال كمركان لقلني وح كير شن دقيقو تاغير يال إصلافا يعني صوبعي قدومي قلفوم حسن توب أنا شير دق دق دنت أن كلين مقال كوا كجارني أدي أعربني إن أرقنه نوا أرقني أبيس كينن أنا جواي وحان ربع مركي إن كاكن عيو وراني دور دور هدان جوجو شقا وجوجا أما يدوسا ورت أفرتن جر توكسن ويا ما يدوسا أديكاس أنا أفرتن جر كوشي جايو مقال كاغو توسا صادق sawirka yaraantaada soo saaran facebook-ga facebook hadda aad leedahay soo dhig ha marka
macnaheega ma aha afartig inaan ka xanaaqoy, wallaahi waa ku qanacsanahay sababtoo ah qaacidda dhaheysaa jirto alaaqil yaqtiiji ilaa bitadkiir. Waxaan rabaa marka taageerayaashiinna waa mahadsan tihiin, jasaakallaahu khayran jazaa. Walaalayaalow cudowgiina batay ani lugeel ahaa la igu keenay, hadda war ka dhanba waxaa iga keenay dhammaadkan kasoo xasuustay. Anaaba la isoo wacay dadaan ka saayo hebel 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 dhihi karo oo shalay markaan durdur kusoo biiray ibuusaay. Xataa maalin waxaan xasuustaa meel macquula dad xasaanad leh isugu yimid, sabir aan ku dhex jiray, lugeel ada xagga u baxa laydhaha. Maanta kiya idhoy lugeel iyimow, ma xishuunaysa miyaad, maxaa kaa qaldan? Afartan jiraa idhoysa, afartan jir maa qaldi kartaa? Aqligeyga hadduu kaamil yahay, indhahayga nuurkood hadduu juusti yahay, xooggeyga hadduu juusti yahay, maskaxdayda hadday juusti tahay, haddii afartanka aan jiro waada aa sheegtay. See marka nin afartan jira adoo marka oo wiil yar sheeganaysa 17 sano sheeganaysid, wejigaagana firifiri duqoob iyo furka caaga saliidda, ya ma aan iqaldi karo. Marka taleefanaa ii soo diree, gabaraa ii soo maree, qofaa ii soo maree, 500 aan ku siinaa, 600 aan ku siinaa. War nin damiirkiisa gatay waa nin diintiisa gatay. Damiir la'aana doofaaraa naar ku galay. Haddii aa ogtaha adi aad ogaan doofaar naaruu galaa, ee aaba karoon ey oo jana galay waa la helaa doofaar. Laakiin yacnii damiir la'aanuu naar u galay. Niyahow laba erey breifet aa ku baratay ingiriis aan ugu soo caayan anaga, laba erey oo isbeeli haddii lagu dhaaada isbeeli karin. Daawadayaasheen aad iyo aada u mahadsan tihiin. Cadowgeenna waxa maanta naga kor yeelay Ilaahay waa idinka waay. Ma ka caajiseenno nin dhibaateysan inaan idin soo bandhigno, idinkana aad soo saacidaan ma ka caajiseenno. Dadaa waxay dhaheen haddana mid kale oo ana igu weysa caawa fiiri, waxayna dhaheen lugeel iyo xasan toob dadka masaakiinta ay soo bandhigayaan rasaaqaday ka raadiyaan. Taadaanba ku yeelaynaa dhegeysaxdow, ana caay ahaanaa u dhahda, ana diin ahaanaa kuu fahamsiinaa. Ya fiiri, xilliga khilaafada Islaamka beedka yacnii markaas oo dadka loogu naxariisto ama waxa lagu aruuriyo, rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhihi jiray dadka hawsha soo qabtiyo, idinkan intaan qaata inta kale ummadda gaarsiiya. Fiiri, ma samayno wixii noola dhiiba haddii taaj ahaan ay usoo dhacdo, doolaran kasoo dhigoonaa, waa soo bandhigoonaa, warshadaalaan ku bixinoonaa, oo waqtigaan gelinoonaa. Fiiri, qofaa waxaan ugu soo sheegaa kaabagoday, qofaa suuq xoolaha laga soo sheegaa, qofaa guudley laga soo sheegaa, war weliga hal qof baahidiisa ama hal qof dhibaateysan Ilaahay dartiis ma u soo bandhigtay? Macnaha anaga waa nii jibinay miya? Iska dhaaf anagu miyeeloo idinkan ayeelna. War adi haddii nuunbaaley aata anaga nuunbaaley minhiniyow makaa yeelayno? Wanaagga Ilaahan ugu dhowaanaynaa daawadayaasheenna aa ku qanacsan kiiba wax tari karo. Abees madaxay maalintii oo yar dimeeli aan geenaynay beled iyo baadiyo dibid iska dhaaf Soomaali dhexdiisa intee meelaa lacag looga soo diray? Maxaan u sameynay? Weydiib hal maalin xataena $1 ma ka qaadanay? Aabihii sabartiisa soo wareystaba kuley maxsuunaysiine dhowr mar baa u tagteene u taga heer abas madaxay iyo aabihii storey u qaataa gaarsiiseen odiga aad dhaadid oo dhaho wariyaa meeshii rabtaa ka shaqaysanay. Annaga abees madaxay xaasid ma ku nihin, waarikaateynoosiin xor ka dhiga, heblow ku dhiga. Maanta xasan toob ma idin dhooy, lugeel idin dhooy. Abees madaxay muuqaal haddaa rabta ka duubo, laakiin shuruuda u soo maree. Nasoo mar, noo soo sheeg nidaam saxa laysku og yahay. Maskiinkaas suufi waaye, waa ka duwanay nidaam saxa ugu soo duwanay. Laakiin in maskaxdiisa iyo aa ka faa'iidaysta hadalo qaldan aa u soo dhigta makaa yeelayno ama gumaysi waaye dheh ama sidoo lugeelaa soo dira dheh, afartan jir shaqaalaa taybariyaa lagu burinaa. War ani waxaas waa kabeenahay hooy, waxaas ani waa kabeenahay. Maxaa dhacay? Maxaa kugu dhacday? Dugsi Qur'aanan furo karaa, cimaamad iyo qamiis leen qaadanaa. Haddana sida bariis loo dhacsado leeb Ilaahay bare baray fadan fariisanaa. Maxaa kaa qaldan adi? Adi lugeel gaari gacan leh durdur kusoo biira ma aha.
أفرتني جراب يقول تبي حسابنا حسبوا أنفسكم قبل أن تحسبوا دابا ديا شين آدي هذا وما سنتين إله قرب كين تاجن إذن كقرب كين تاجن كوا كحن خارا وهي سودة لقيل ولقى عن من قنيس أفكا آيت قرآن ميا معا ور هذا الكاغل اللي وكاس آيت قرآن ما حديث نما بدنا كتوس مرالا أم كجوكسنا ما الدون كدت أنا إيش شرف بدنا واحد لقي ويا هدين خل دمي شيدان دشيسة هدان واحد سينا ملائك دشيسة دا كاميرا دي ليوان مصطفى إسحاق مامو ليوان شورل إي أنا اللي جحنا دي سيد علي يونس سيد علي سيدو لقيل أنت حن عيد هوستيس أنت وناكسن إركا